maanta oo taariikhdu tahay bisha 14 bishii 12aad waxaan la kulanay wasiirka horumarinta caafimaadka jamhuuriyadda Soomaaliland waxaanan iska wareysanay shaqada uu qaranka u hayo iyo tan anagu hayno labadaba waanan hawltu waana garanaysaan de wasiir caafimaad horumarinta caafimaadka wadanku intuu leegay waa taqaanaan dhaqaalaheena waa taqaanaan intuu yahay hawsha intaha ballaarka intee leedahay waa taqaan sida intaaba weliba COVID-19 ay noo raacay hawsha intaa leeg baan iska wareysanay waan rogrognay waan isla waafaqnay baahi iyo waxa jira iyo hawl wixii yaalla iyo sidii wax looga qaban lahaa iyo intaba maanta ayaanu kulan yeelanay waxaanu iska wareysanay hawshaan hayo wasaarad ahaan iyo wasiir ahaanba wixii ay u baahnaayeen su'aal iyo warbixin ahaana waanu kala qaadanay shaqaduna waa shaqo la wada leeyahay iyaguna waxay u taagan yihiin inay hubiyaan shaqada qaranka dowladdu iyo xukuumadda oo hayso in sidii loogu talagalay u fusho annana waajibkayga waxa weeyaan inaan uga warrano wax walba meesha ay marayaan sida ahayd baanu isu wareysanay wiigan u dambeysay hoos buu socdaa tirada maanta aynu hayna waa tiradii ugu yarayd ee hore u dhacda waddanka oo dhan 9 qof ayaa laga helay marka waxaa u muuqataa inuu hoos u sii socdo laakiin caalamka yurub oo kale iyo kor buu socdaa waxa yurub ka jiraana kama macsuum kama nihino waxa laga yaabaa ilaan waa dunis haysata in maxaa ku raadaa uu yimaado marba hir buu soo celiyaa waa hirkiisa saddexaad kani inuu mid afraad yimaadona waa laga yaabaa laakiin kolleyba kan iminka hoos ayuu socdaa ilaahayna hayna ka hayo hirarka dambe xawlaadaha lacagu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada amaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adigoon sawlayn aqalkaad ku nooleyd albaabkiisa joogana ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada xeerkuna islaam yuhuu maanta kuu xasiliyee dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonnada kala ah current account saving account iyo investment account ku xidho akoonkaaga dahabshiil bank international adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga somtel waxaad adeega dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga lacagna lagaga soo diri karo si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil bank international ku isticmaal mobaylkaaga somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeyo kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G ku isticmaal simikaadhkaaga somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil dahabshiil group